wasiire dowlihiisi waad aragteen calibalcad ninkii soo seexay badda waxaa kaleetoo la socda xaaska ismaaciil cumar geelle way joogtaa meesha saadiq joon talyaaniga iyagoo la jooga waad arkeysay laakiin hadda xagguu jooga gabadha uu dhalay xasan sheekh maxamuud xaggee joogtaa sirdoonka wuxuu kusoo waramayaa in ismaaciil cumar geelle nafsadiisii uu dhuumasho ujoogo ama uu ku tegay imaaraadka carabta meeshaasi marka ummada soomaaliyeed waxweyn baa ka soo socda xassan wuxuu doonayaa in baarlamaanka soomaaliya uu marsiiyo waxkabeddelka dastuurka dalkan uu u rogo keligii talis barnaamijkaasi waxaa gadaal ka riixaya imaaraadka carabta imaaraadka oay isku dhacsanaayeen waxay ku yidhaahdeen shaqadaasi hadaad qabanaysid welcome sidaasu meesha ugu dhuuntay fan buu ka raadinayaa fan okay arinta badda ee etoobiya waxa gadaal ka soo taaganna waa imaaraadka geelle maadaama dulaal uu ka ahaa lacagtan ae imaaraadka ay dhiibayso geelena saasu u tagay meesha marka geele ajendaha uu wato ayaan waxyar ku taabsiinayaa geele wuxuu ka cararayaa legasy kama tegi karo yacnii legasy-ga uu ka tegayo waa digtatoriyad adduunkana xiligii dictatoriyadda way soo dhammaatay waddamadii afrika waad ogtihiin dadkii labaatan sano soddon sano afartan sano kuraasta joogay waxa weye afgembiya lagu dhuftay waa lagu wada kacay baabah weye waxaalaga yaaba dadkii shalay talinaya maantay inay maarksman waba aana aan marka jabuuti geele in lagu kacsanya u ogyaha waa san boqoloo kun dadka jabuutiyaank oo dhan hal milyan magaaaan antaasi boqoloo kun uma ogola hub culus xataa in la keeno jabuuti wuxuu ka baqayaa ubka culus inta lagala wareego in isaga lagu garaaco wuu ka ilaaliyaa dad la ilaashanayo waa jabuuti haddaba maalkan uu urursaday geele isaga waqhtigiisi wuu dhammaaday wuu qaatay soo ma wuxuu rabaa marka caruurtiisii in ay noolaan karaan si kale marka legasiga uu ka tagayo kuma badbaadi kara ee soomaali deris lama ahaan karo etoobiya waa inaan deris la noqdaa isaga falsafadaasu xambaarsan yahay etoobiya haddii la deris tahay inuu badbaadayo laakiin haddii soomaali la deris tahay wuxuu aaminsan yahay inuu fashilmay soomaalidii ay ogaatay cadowda koowaad ee soomaaliya inuu yahay haddii beri farmaajo uu soo noqdo ama qof wadani ah soomaaliya kursiga uu ku fariisto wuxuu og yahay in gobolka awdal jabhadda ugu horreysa ee geeli xabada ku ridaysa laga asaasay waxaana lagu tabaa gobolka awdal dad soomaaliya xalaalah inay degan yihiin qabiil anuuna sheegin oo kuwa hadda hubka soo gurtay dhalinyaradooda diidan marka isaga wuxuu rabaa in awdal ethoobia ay soo degto markaasi kadib macnihi baradise farm inuu galo wuxuu aaminsan yahay soomaaliya inay dhibaato ku keeni doonto tii ku dhigay buu ogyahay qofka markuu godob galo waad dareemi kartaa qofka markuu godob galo dhagar qabe maxa la yidri dhulkaa u dhaqaaqa qofka markuu godob galo xataa hadduu godob kaa galay adoona waxba u geysanaynin wuu naxnaxayaa wuu cabsanayaa man dhinacyadu feerfeerin maxaa kugu soo degi doona maxaa kugu imaan doona marka geelee labaatan iyo dhowr sano soddonkii sano ee lasoo dhaafay maruu sirdoonka joogay iyo maruu madaxweyne ahaa soomaaliya macnehii lagu hujaraaye wuu og yahay laakiin sanooyin kadib haddaa la fahmay dal iyo dibad soomaaliya marka cugdad bay ku qaadaye haddii dal soomaali dad wadaniyiin ah ay yimaadaan hadaad la diristahay dalkaasi way kuu dhammaatay isaga meeshaasuu ka dagaalamayaa wuxuuna leeyahay xasanow ku soco arinta baddaan sideedaan u wadaynaa xasan sheekh maxamuud qodob waxaan kuu sheegay wuxuu imaaraadka utegay lacag inuu soo qaato si wax kabeddelka dastuurka oo farmaajo hadda ka digaya oo siyaasiyiinta oo dhan ay ka digayaan inta badan manehi si uu u meelmariyo gogosha maaarkayse garowe xasan sheekh maxamuud gogoshaasi inuu ogolaado ma rabo gogosh haddii la dhiga inay fashilantuu rabaa maxaa yeelay gogoshaasi waxay ka hor imaanaysaa wax kabeddelka dastuurka iyo dalka oo digtatoriyadlela aado laakiin xasan gogoshan markii derbiga macnihii uu soo taabtay hadda u ogolaaday garowe gogoshaan la dhigaayo xasan sheekh maxamuud ma ogola because sxiaabn saaxiibadiisana ma oggola isagana ma ogola damuljadiid in lala xisaabtamo ma rabaan dowladnimo ma doonayaan waxay doonayaan qababac iyo ummadda in la laayo la boobo labadaasi qodob waa iga haysaa qodobka saddexaad xamse cabdi bare waxaa la yidri shirka igaad adigu aad oo hadda maraykanka uu ka hor yimaada si dusha looga saaro maantaan kuu sheegay wuu diidey haddana waxaa la yihi ninkii isaaq ahaa ra-iisalwasaare ku-xigeenka cawada xasan wuu lasoo hadlay wuxuu yii shirkaasi adigu aad adna wuu diiday aadan madoobe adiguna aad baa layii wu diiday xasan sheeh maxamuud marka meeluu uga baxsanayo male raiislwasaarihii wu diidy raislwasaare kuxigeenkii wuu diiday aadan madoobe ma aadayu yii markyse xasan sheekh maxamuud meel uuga baxsanay male marka isaga wuxuurabay inuu banaankaasi ka istaago raggan markay meesha tagaan feerma ay kusoo dhuftaanna digle iyo mirifle iyo daaroodaa gatay dalka inuu yidhaahdo masaajidkana uu soo istaago waxaas waa kayre mas-uuliyiin walaalayaal walaalayaal sidaas mana qabataa inuu meelaha la soo istaaguu rabay laakiin waa laga diiday caawa xasan sheekh maxamuud shirkaasi inuu tago ayay u badan tahay geele ayaana wata mana diidi karo geele wuxuu wato siday u badan tahay hadii war kale uu soo baxno waan idika daba keeni doonaa laakiin baas hadda meeshaasa taagantaha shirka geele waad aragtay damljadiid dadnimo xumadooda waad aragtay inaysan isku kalsoonayn inaysan media ahayn waad ogaata hadda maxaa yeelay xasan sheekh maxamuud oo xalay dhuumasho ku tagay imaaraadka markii maantoo dhan ddadka warbaahinta ama social media kujira ay naadiyeen annaga aan sheegnay xataa cawaday soo saareen markaan markay soo saarayaen anay hawadaan ku jiray marka sikastoy ahaataba macnihii horta damol jadiidu waa kuwaasi waxaan rabaa waxyar inaan sheego jiirada macalin nuur oo ku taalla aagan ex contarol afgooye u dhow magaalada muqdisho ciidamo xasan jaamici nimay dhahaan taliyihii guutada toddobaad ee qeybta lixdamaad ee hore oo u dhashay habargedir saleebaan oo hadda aan rajaynayo inuu gobollada dhexe iyo meelahaasi uu ku mmaqan yahay mararka qaar ciidan mooriyaan ah oo ku ururiyey meesha jiirada macalin nuur ayaa ummadda ilaahay nafta u keenay dukaamadii ganacsatadii masaakiintii baad lambarka dowladdana lacagay ku qaataan mooryaan meesha degtay noqotay sheekadan waa la qariyey waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo dadka markii nafta loo keenay haddana mooryaan kalaaba ku soo darsantay oo habar gedir ah cayraa ku soo biiray dadkii waa la yska biilanayaa dukaamadii baad caadi ah sagaashan iyo koodii

iyagoo murqaamaya qaadka ay daadsadeen sigaar ay cabbayaan waa laga dhex booday toban baa meeshii la dhigay nimankii shabaabka ahaa dhibaatada macnihii emoriyaanta laayay baabuurkoodu macnihii dhanka sonikeyu u baxsaday saleebaan iyo cayr qarta tii dheereydaa dhacday hadda mafahmaysa way s ugaarsanaayeen beryahan saleeban wuxuu yiri annaga cayr baa na laayay waa kala dhammaanaynaa maxaad ku xaqiijin kartaaneelayiri sona kyyuu galay dhehen gaarigii na laayay sona k waxaa u badan waa dhulkii dowladda cayr baa u badan sidaas me ahaa markii dambe shabaabaadba soo hadlay shabaabkii waxay dhaheen waxay la soo hadleen saleebaankii nimanyow annagaa idin dilnay dhaheen ganacsatadaa nafta u keenteen waa laidinka noolaan waayey waa laidinka seexan waayey annagaa idin dilnay waxba cayr macnihii ha ku dhegdhegina warka markuu caddaaday oo sidaa lagu kala badbaaday nimanka shabaabka marka waxaad moodaa mararka qaar shabaab يدم الجديد إني وضع شقيان يعني أم هبر قدرته حيث متغانا نمان هو ماش هدى أجوكتان حصوت دافنا جنع ستادة نبكة كتلافة جنع ستادة ماشا أبدا نصعب بي أهايين يعني. صعب بي أبدا جيرادة مع النور معنى يدفك الله دعاية دكا مدى إسكالة قبيل كسعد كي هبر قدرت مركا وحيدة هن والدي بريه وقدم بي أسمايسين joojiya meesha hadda aada joogtaan ha soo dhaafina wixii la idin siiya baad ahna qaata laakiin waalidii baadda baryahna aada samaynayseen ha samaynina shabaabku waa sidee waxaad yeelaysaan iska qayla meeshiina fadhiya cid idin soo dhowaanaysa male lakiin meeshiina soo dhaafina annagana faraaa idin ka qaadnay marka shabaabka iyo nimanka mooryaanta maxay kala yihiin su-aal waay marka waay arinta markii sidaasi ay u kala degtay nimankii mooryaanta ahaa meeshoodii loo daayey oo xaajada ay kala qabowday damuljadiid ciidamo ay soo qaadeen waxay dejiyeen rmacalin nuur hadda marka maxay leeyihiin mooryaantii dadka dhacaysay ciidamo ka qabtaan soo dejinay balka war fiiri mooryaantaan markay dadka baabi'inaysay dowladda waa loo tagay waxaa lagu yiri war anagu dad ganacsataanaa ganacsataan nahay dowladay cashuurbaa naga qaadaan amnigeedna idinkaa balan qaaday ma fahmaysaa dadkaan mooryaanta tuutaa dowladda wata maalin kasta na dhacayo na dilaay naga qabto